madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi casiis xasan maxamed laftagreen ayaa amarro dul dhigay golaha deegaanka ee degmada waajid oo lagu caleemo saaray halkaasi. madaxweyne laftagreen ayaa sheegay in kulamada ugu horeeya ee golaha deegaanka ay yeelanayaan looga baahan yahay inay ka dhigaan sidii amniga loogu xaqiijin lahaa shacabka ku dhaqan gudaha degmada waajid ee gobolka Bakool. waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in loo baahan yahay ka shaqaynta furidda degmooyinka kala xiran ee maamulka koonfur galbeed iyo sidii shacabka ay u heli lahaayeen degenaansho. degmada waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kowa amni inaanan kow laga dhigin nolosha, aana laga dhigin nolosha, waxaa ka horreeya amniga. amni oo la helin nolol lama helayo. sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horreysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horreeya waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Bay iyo Bakoolba isugu xiri lahay. degmada waajib waa degmada Bay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Bay iyo Bakool dhexdooda waay. sidaas darteed inay daydabada ku furan tahay xudurn oo xarunteeda ahna ay ku furan tahay ka rabnaa. waxa la rabo inay soo hindisaan oo ka soo shaqeeyaanna waa maamulkan cusub oo maamulwanaa goor hadda la suubiyey golaha deegaanka. waxaan rabnaa inay u fikiraan sidii amnigaas loo sugi lahaa, laisuguna furi lahaa degmooyinkaas. taladii ayaga ka timaado ay u gudbiyaan hay-adaha amniga, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan. aan jecelnay insha allah. hadalka madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagreen ayaa ku soo aadaya xilli deegaano ka tirsan maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya ay kala xiran yihiin, socdaalkoodana uu yahay mid cirka noqday, halka kuwa kalena qaarkood ay wajahayaan xaalado amni. cumar guxuurbaynta city.